xildhibaanada baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ayaa ansixiyay guddiga cusub ee loo magacaabay doorashada madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed, sida warkaan baydhabo inoogu soo diray wariyaheena maxamed cabdicasiis salaad. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ah guddiga doorashada maamulka koonfur galbeed. Koonfur galbeed oo isu diyaarinaysa doorashada guud ee madaxtinimada dhowaan waxaa iscasilay xubnihii guddiga doorashada. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana kalfadhigii maanta ee baarlamaanka waxa uu horkeenay guddigan cusub ee uu soo magacaabay. 138 mudane oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed ayaa fadhigii maanta xaadir ahayd. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana codsaday in guddiga uu soo magacaabay ee doorashada isla maanta la ansixiyo. 138 mudane ee kulanka ku kulansanayd, 134 ka mid ah way ogolaadeen in guddiga uu ansax yahay una shaqeeyo. 2 mudane ayaa diiday, halka 2 kale ay ka aamuseen. Natiijada kulankii maanta iyo odbixintii guddiga doorashada koonfur galbeed waxaa baarlamaanka kaga hordhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxa uu shiray taariikhdu markay 15-aad 2018-ka dood dheer kadib waxa guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyey in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15-aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddigii hore laga soo dhisay, ayaa waxaa la soo magacaabay guddiyada doorashada kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sida soo socda. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya: Number 1 Abuukar Xuseen Xasan, Number 2 Aadan Isaaq Wardheere, Number 3 Mustafa Maxamed Cabdi, Number 4 Faadamo Maxamed Ibraahim, Number 5 Muxdiin Xaaji Cadow, Number 6 Saalax Abuukar Cusmaan, Number 7 Maxamed Cabdiqaadir Cadow, Number 8 Fawziye Cali Xasan, Number 9 Cabdirashiid Sheekh Axmed, Number 10 Xamji Xasan Ibraahim, Number 11 Nuur Ibraahim Cusmaan, Number 12 Shaair Cumar Beyli, Number 13 Maxamed Xasan Axmed, Number 14 Maxamed Suldaan Maxamed, Number 15 Aadan Macalin Isaaq Mustaf. Markaa kadib waxaan galaynaa qodayntii guddiga ansixintii ayaan galaynaa. Waxaa ogolaaday in guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waay. Shirkan waa loo xiriiray 17-ka bishan oo ay maanta ku beegan tahay ayaa lagu ballansanaa koonfur galbeed inay ka qabsoonto doorasho guud. Waxaana sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka doorashadii lagu kordhiyay 2 toddobaad. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga Caalamiga SBC, Baydhabo.